maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo Aadan Jaamac Diiriye Heliye ayaa xarunta dawladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo qayb ka ahaa waxqabadkii maamulka dawladda hoose kaga warbixiyay ka wakaalad biyo ahaan wuxuu u qabsoomay intay joogeen maamulka wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo. Waxaan halkan idinka akhrinayaa xogaa yar oo dhaca waxqabadkii wakaaladda biyaha ee sanadada dambe ah waayahay. Marka koow, waxaanu sameynay, waxaa noqonay laba ceel oo cusub oo magaalada Waraabiya, labadaas oo laga qoday dhinaca ay magaalada biyuhu uga yimaadaan. Lambar 2, waxaan dhisnay hal taangi oo concrete oo qaada 500 oo mitir kiyub, kaasoo ah kaydka magaalada Waraabiya. Waxaanu dhignay 10 kilomitir oo pipeline oo isku xira ceelasha iyo taangiyada magaalada. Waxaanu dhisnay shan kiyaska oo magaalada si mataqaanaa biyasiintu hore ugu marto Waraabiya. Waxaanu tuubooyin dhignay 2 kilomitir oo aanu geynay gowraca magaalada iyo eeriyadeeda. Waxaanu dhisnay 2 guri oo generator room ah oo la dhigo injiinada magaalada. Waxaanu dhisnay 2 guri oo loo dhisay farsamayaqaaniinta ceelasha ilaaliya ama markaa siftiga shaqada ku jira. Waxaanu rehabilitation ku sameynay ama repair ku sameynay 4 kilomitir oo la sameeyay 4 kilomitir oo la sameeyay 1995 oo duugoobay ayaana waxaanu ku sameynay repairing, kaasoo dawladda hoose iyo wakaaladda biyuhu ay iska kaashadeen. Waxaanu repairing ku sameynay 5 kiyaaska iyagana oo hore loo sameeyay 1995 oo iyaguna duugoobay. Waanu rehabilitation ku sameynay kuwaasoo tayubadii ma jireen, kaydkoodii ma jireen. Waxaanu sameynay 2 gaari waxaanu sameynay 2 gaari oo bikaaba, micnaha halkaas hore waxaanu leenahay oo haysanaa 2 gaari oo bikaaba oo isgaarsiinta wakaaladda biyaha u shaqeeya. Waxaanu kale oo haysanaa 1 wiish oo isaguna maintenance-ka ceelasha nooga shaqeeya. Waxaanu samaysanay oo hagaajinay ama nayu dhismaha ku sameynay hool weyn oo lagu kaydiyo qalabka biyaha lagu xafido ayaanu sameynay. Waxqabadka wakaaladda biyaha sanadada dambe gudoomiye waxa weeye waa sidaa ta kale gudoomiye. Wakaaladda biyuhu waxay hadda jeer heegan u tahay gaarsiinta magaalada biyaha. Wakaaladda biyuhu waxay ka gadisan tahay wakaaladaha kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Lacag laana bay qaadaa, shi doolarka iyo darhamka ma qaado. Soomaaliland shilin ayay biilka iyo mushaarkaba iyo dayactirkaba.